Spetti padre, penso ma, è diventa di in, la sua si calò. Wanna gana, will you she's no for you, will you give Balan Mare, anche giorno. Inta gasora isa e madaxda inta qaldan qalad ku sheegays inta saxdan ku sheegays waa ummadu weyn gasor markay siyaasad tahay markay dal tahay waa ummadu iyada doorada madaxda iyada diida kay garan weydo iyada maxay la raacda kay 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 halka aad kala socotaan waa warbaahinta deegaan codka geeska. Anagu waad ogsoon tihiin maxay ahlanay markii heshiiska la gelayay halkii aan iska taagnay waad ogsoon tihiin waan kale iskani waa naqaana weligii heshiis ma fuliyo weligii ballan male aan ka joogno inaad xasuusanaysiin in kala mooyaane ayaamihii magaaladaan dhex maraynay odayadii madaxda ahaa waan soconay magaaladaan dhex maraynay kaarkeedaan maraynay dadkiibaa kacayay n wax jugday la yidhaah ayaa hawada ku jirtay inaad xasuusanaysiin kala mooyaane si lama filaan ayay u timiday in heshiis la saaro xagbalukaadii waasiday kay wax ka qalloocdeen maxaada sootan hawadu noo fiican waad iska arkaysiin ciddan meesha joogtaaba uma jeedeen maya sidaa buu yidhi maxay dhanay madaxweynihii ha la yaamino labadii proshadal waan doonanay senigii statut de l'opposition-gi imanka iga daaya bil kadibna waan saexaya waxa imanka diidaya bil kadib meerka waa kaga soo degaya isaga waxu dhaceen waad ogsoontii maalintii waan karaynay inaan idhahno waryaal anagu kuma qacasanina waan iskaga waxaysana inaan idhahno waan karaynay laakiin wax lagana arkaa doonayo doonayno emerde waan waxaan idhi waxba kama fulayaan waan garanaynaa laakiin si aan loo odhan si aan loo odhan hadda walaalaha yaa maxay adanay iyo ina raaci waay haddayna raacaan culays baan lahaan lahayn heshiiska wuxun baa ka fuli lahaa waxay noqon lahaydba sababta emerde nagaga baxday saa eedi u iman hala raacaan waanaan idhana videogiina u yaala internetka sidii baan ku raacay sidii aan sheegayna bay noqotay waxaan nahay dad nigamina isku dayay inay maxaydanay wax qaban karaan dee amba si waanaysaman hawsha u gali karnaa amba waan fashilmi karnaa laakiin iniga dadka reer jabuuti maxaad u s n kusoo daba joogsaday markii aan asaasinaa isbedel baad rabteen soo ma reer jabuuti hadday yihiin daan su-aashi kale u dhigo waxaan u s n kusoo daba joogsaday isbedel baa ummadda reer jabuuti rabeen dee ummaddii isbedelka rabtay isbedelkii ma dhicin dee ma odayadii madaxda ahaa amba xusbiyadii madaxda ahaaba yaa sidan yaa kala tafaraaruday awgeed ayaa isbedel doonkii meesha ka baxaya maya maya caqli maaha taas ta kale dee waa inaad marka aad jiijku juge de beer iyo juge de peer baydhahen gaaladu jiijku waa ummadda weyn inagu madaxdiina dimuqraadun caynkaa bay dhigaysaa cidda garsooraysa ee madaxda inta qaldanna qaladka u sheegaysa intaa saxdanna u sheegaysa waa ummadda weyn garsoor markay siyaasad tahay markay dal tahay waa ummadda iyadaa doorata madaxda iyadaa diida kay garan weydo iyadaa maxay la raacda kay iska dhex aragto iyadaa xusbiga ay jeceshahay daba joogsata iyadaa diida xusbiga ayna doonaynin garsoorku waa ummadda kolkaa waxa weeye anu balaaskii walaalahay kama jawaabi karo axsaabtii kale anu uma jawaabi karo anu halkan maanta waxaan igula joogaa waa emerde taladii emerde ka go-aysay amba ficilkii emerde amba fikradihii emerde haddaad wax iga weydiinaysiin waan ka jawaabi oo taa dee waa anaa mas-uuliyadeedaan leh kama baxsan karo laakiin ma odhan karo aftoogu looma adeegaa la idhahay walaalihii kale sidanba wax ka noqdeenaysa iyaga u taalaa taas mutina waxaan yidhi life baad u daawanayseen say wax u socdeen waad arkayseen ninga nitaa laadeesaad waxaa ku maysiin
shacabiga gowta sabab waxa uu xiray 2003 iyo kadib lana xiray marka soo waan daba joogayna inaan ama hafiyo go gamhanari kama hareen maanta anagu saas ku doobanaan daba socon wixii doonida tacabaanimadaadu inta heerka doonaha haatee aan ka cunaan kufne aba saatay oo muwa de waxbaan de samaynay waa iniga anigu badde maanta waxba ay ahayd waa iniga leh tabay waxbaan samaynay wixii muxuu keenay aba iska ayaan la fulin be heshiiskii uu keenay faa'iidada qura haatu laha maxaa ahayd inuu cumar ogolaado inaynay jirin wax seeniin la yidhaah inaynay jirin state opposition xaq inuu jabuuti lahayn wuu ogolaadaas heshiiskii ku jirtaa mar haddii uu hadal la sameeyo maxaa idana mucaaradka xuquuqdiisa waajibkiisa hadal samayn xagga dhiganta mucaaradka halka markhaati baan haysan adduunyadiibu yaa iyuu hor dhigataa adduunyadii baa la heshiiskaa fuli oo inuu cumar wuxuu sitay maxaa idana nooc min ridu maaragtay markay daasad madaxa la gasho qulum qalam hadday oradan kama bixi karto heshiiskii saasoo kale ku noqo heshiiskii fuli baa markastaba lagala heshiiskii fuli waa saxiixday waad sangaajaysay deseniigii samee doorashada ka hor statuutada oppositiongina samee umaa intaa ku keen annagoo tii haysana oo buldhuqoon markay dhacday kadib weliba adduunyadu waxa alla wixii qoraal soo saartay adu waxay usuntiin ay ka leedahay fuli heshiiskii nabad siyaasadda dalka ku soo dabaal waxaanay kama marayo hadday maraykan tahay hadday ni european tahay hadday faransiis waa lagu warka waxaa o dhan anagoo gacanta ku haysaa maxaa waxaa ugu guuraynaayoon aan odhanaynaa war wixii hore waxba kama jireen imankan haddana tii 2003 tumankii tur lamid aan samaynaynaayo imankaan yaan kala qayb galaynaa waad naga boobi haddana waan ku daba jebinaynaa waxay ka dhigan tahay waxa wixii aan shaqo soo qabanay 3 sannadood iyo xoogaaga waa salaamata labadii ka baxay ficilku macalimule ficilkale saan ficilka looma sameyo marka aad leedahay doorashaan ka qayb galaya dee waxay leedahay doorashadani kalke baar waa laga qayb gali karaa waad qiraysaa inuu jiro nidaam lagaga qayb gali karo adigu waxaa doona calooshaada ku haysa adoo saxeexa heshiis odhana heshiis halkan kuu yaallo ku markhaati furayo uu leeyahay nidaam doorasho meeshan ma yaallo ayaad leedahay u ogolaaday inuu cumaro nidaam doorasho jirine laakiin uu iska diidee haddana waan ka qayb gali waa kaasay ka dhigan waxba siya ayay ka dhigan ummaddii maxaad la horjoogsanay ummaddii shalay aad ka tigi ka boobiyo de haddana sidii oo kale oo dhame tolsi baa meesha tolsi baa uu boobi de shalay buu ku boobi waa daba jabin de shalaa daba jabise dee waxba ka keenay de waad ka keentay wixii horaw midhahaygii ka doon muxuu ahaa caqliyan maxaad inaan samayn waxay ahayd un inaan idhaahno war haddii aad batsini bad election hadday xasaabta qaarkood ay cabsida la'aaniba ay haysa for example waxaan u gaarnay wax kale iska daaya wax kale haddaan weyno aan war xidhno raggii intaynan madaxda sheeganaysay sideed xusbaan sheeganayna soo ma ahaa sideed guddoomiye leedahay soo ma aha sideedda guddoomiye iyo inta ugu shujaacadda badanna maxaydana halgamaayaasheena dhowr boqol miyaan ka yaraanayna tahana xareeyan cumar wixiiba uu qaatay innagana hanagu darsado annagana hanagu darsado heshiiskii uu diiday doorashaas ka samaysan buu leeyahay xoog baan ahayd annagana hanagu darsado aakhirtu intaana maan awoodi karayna wax kale haddana awoodi kari weyno ood ka baqaysa inaan kumanyaal qof soo dhaadhicino intay ka daacatahay isbadildoonka imerde gacmahay u furayaan idhaan mooday taa ina maanta oo maa weji kale yeelato wixii wax cidhileed oo cid laga fuuya maahe waxa la walaleeyo hareeraha laga joogo oo loo wala fikirayo oo loo wala ficilayo ayay noqonaysaa maxaan hayna maxaan qaban karta maxaan qaban karta waa sabab qurxda badan aan maleynaya isbedel qof wa xumaan kara kooxi waa qaldami karta dabiintii kaora ba xumaan mada rabaata riyaadanda wixii noo wala yaala ma karo anagu waxaa leenahay war waxaan isu leedahay ma jirto anagoo taa daraji baan ku joognaa awal baan ku joogayna wixii darig aan ugula joogsanayana si ahal wasahal ay ka daacantahay wixii shalay aan soo arkay fiican wax dabcan roo ku noqda darig baa idinka maytaa maamaha canfari dad ku xarkay oo ku noqda darig baa idinka wixii dashan aan soo arkay suu waraaku dambadi waa kadaalay laakiin waxay ka daacantahay waa qeyb jibuuti aan kalaa heer jibuuti o si kale sikale siyaasadda waa inaad ubilti oo dhaqankii odhanayay oday baa wana ka sugaynaa madax baa wana ka sugaynaa madaxdii maxay ahayaan maxaad haysiintii su-aasha ahayd ha laga gudboo maxaan qaban karnaa maxaan haynaa anugudubasaasha war maxaan qaban karnaa ka gubay wixii laysku dilay wixii dambi dhacay kadib toonaa dabuuraaqay noqotee